wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland ayaa sheegay in mashaariicda laga fulin lahaa gobolada bariga ay dhinaca hay'adaha dhibaato ay ka taagan tahay iyadoo inta badan ay hay'adaha ka hawlgala Soomaaliland isla markaana mashaariicda ka fuliya ay ka cagajiidayaan amba ay dhibaatadu ay tahay mid aanay iyagu ay sababeen. Waxa uu sheegay in dakhliga guud ee loogu talagalay dhinaca mashaariicda ee xukuumadu aanu ahayn mid ku filan guud ahaan horumarinta gobolada bariga, balse ay hay'adaha lacagaha ay bixiyaan hay'aduhu ay yihiin kuwa lagu fulin karo mashaariic waaweyn, balse hay'adaha ka hawlgala Soomaaliland ay doortaan miisaaniyadda dowladda inta horumarka kaga aadan miisaaniyadda ilaadigeeda soo martaa 4.3 billion weyaan miisaaniyadda inteeda badanana waxa weeyaan waxaan ayaa current cost-ka weeyaan. waxa mashaariicda loo hayaa waxa weeyaan waa 100% 15% hadday toban tahay oo miisaaniyaddeenu 3 billion ay tahay waxa weeyaan waa 3 billion, hadday 20 tahayna waa 6 billion maximum, 20 ba ka soo qaad waa 6 billion. Horta 6 billion meel ay kaga dhacdaa ma jirto wadanka kaga dhacda. Saa sheegtana dee waa aan jiraan cambe cambidiyo waa la sheegaayo galbeedka wax badan baa loo tiriya, haddana galbeedku isagaa ugu qaylo badan. Isnasku galbeed ma isna ma qaylaya. Marka dee horta waxa meesha la isku dhaafaa waa hay-adaha ee miisaaniyadda dowladda maaha, waxaa la isku dhaafaa waa hay-adaha. Hay-aduhu waxay samaysteen procedure bay samaysteen u baahan waxna ka jiraan una baahan dee la challenge gareeyo. Procedurekaas waxa weeyaan security code bay samaysteen, meeshaa waa la tegi karaa waa laga soo hoyan karaa, meeshaa waa la tegi karaa waa lagu dhixi karaa, yaa meeshaa lama tegi karo. Marka gobollo badan waxaa laga yaabaa inay saamaysayba meeshaa lama tegi karo. Marka waxa meesha la isku dhaafay horta waa hay-adaha bariga, mid baa la gudboon yaa horta waxaa la gudboon inay taa meesha ka saaraano dee dhul ammaanaho nabada yaa haddii wax dhacaan wax waa dhacaane markaba dee wuxuu ay noqdaa wax la daweeyo la bogsiyo yaa. Adagtayna hadda tacala fiin bishii saddexaad baa wasiiradu fadhiyaan, dowladdan baa halkaa fadhida yaa wax la dhamayn kareena maaha, la dhamayn kari waayena maaha yaa. Haddee waa dadka shacabka, shacabku haddii aanu diyaar u ahayn inuu wixii wax ka xumaynaya uu ka digtoonaado de wuu haraya harayaayadda xaqadaas xaqa meesha taalla weeya. Marka dee wax badan mas-uuliyaddeeda dadkuna waa leeyahay, dowladdana iyaduna rool bay ku leedahay. Dhinaca kale waxa uu wasiirku sheegay in hirgelinta mashruuca dekedda Mayd iyo Xiis toddobaadkani gudihiisa la saxeexayo isla markaana fulintiisu ay haatan bilaabmi doonto. Mar kale wasiirka ayaa hadalladiisii waxay u dhignaayeen cashuur dhaafka dekedaha horta waxay imaataa taani waxba baa imaan waxaad ku dooday aada odhan cashuurta halaga dhaafa xaqiqada meesha taalla waxa weeyaan halkeedna berberaa yaa soomaadia barina maxaan ku dhahdaa ee boosaasiba ku xidhan yahay u dhow markaad dekedahoodan yaryar oo marka hore sida wax loogala soo degaa way adagta oo sida uu dee ugu soo xidhanayo dekedan dhisan weelka dema waa laash baa u tegaya, laash baa laga soo rogaya, laashii baa haddana xeebta imanaya, xeebtii baa haddana badda cagaa la geliya ninkii kasoo rogayay, waa shaqa badan baa fuulaysa, kiishkii shaqa badan baa fuulaysa. Iminka waxaa la abruuf gareeyey mashruucii dekedda Mayd ayaa la abruuf gareeyey, saxeexeediina wii garaan saxeexaya xagaalaya dekedda waxaa lagu talagalay dhinacna inay weelka kulumaysigu ay kaga soo xidhan karaan, dhinacna inay doonyaha kale kaga soo xidhan karaan.
haddaynu aragno markaa iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi ay halkaa ay ka abuurantay waa lagu dhiiran karaa kuwa kale, laakiin hadday ka abuurmi weydaabay dee dhibaato marka waxay la tahay bal horta taa tii ugu horreysay ayaan maanta gacanta ku hayna aynu eegno waa arrin horumara oo maxaan ku dhahdaa lagu horumarayo albaab furan oo noqonaysa xeebaha bariga u noqonaysa wixii ka soo kordhana dab waynu arkaa daalay ta xoolo goynta ee dadka dib loo xoolaynayo hadday diyaar u yihiin. Inta badan gobollada galbeedka iyo gobollada bariga ee Soomaaliland ayay ku kala badan yihiin mashaariicda horumarintu ee kala duwan, waxaana inta badan taasi loo saadaaliyaa xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland soo maray, balse wasiirkani qorsheyntu waxa uu haatan caddeeyey inay caqabadu ay tahay inay hay'aduhu xushaan meelaha ay ka samaynayaan mashaariicda. Markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay bejka. Badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.